믿음이 한컵 나왔어요. 믿음이. 믿음이. guddigu dhawaan magacaabay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Yasiin Maxamuud Haaji Xiir Faratoon ee uu magacaabay iswaafajinta xeerarka doorashooyinka ayaa maanta kulan albaabadu xunaayeen guud ahaanba warbaahintu ka ahay dibad jog la qaatay komishanka doorashooyinka ee Soomaaliland kulankaas ayaa markuu soo dhamaaday waxay warbaahintu isku diiday wax ka waydiiso gudoomiyaha guddidaasi Muuse Xasan Yuusuf gudoomiyaha ayaa gabi ahaanba ka gaabsaday su'aalaha warbaahintu kulankaas ay ka waydiisay wuxuuna kaga jawaabay aamusnaan gudoomiye maxaad ka hadashay gudoomiye maxaad ka hadashay gudoomiye ummada jawaab bay ka sugeysaa aamusnaan ka sugmayso gudoomiye maamusnaan baad xal waaragtay gudoomiye maxaad ka wada hadashay gudoomiye halkaagu maamusnaan ma noqonayso sanad gudoomiye sida ummada maxaad kaga jawaabaysaa masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaso xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121